dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin kale oo ka dhana Soomaaliya xilli wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladoodu aad ay u kacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo rartay saldhigii weynaa ee ay ku lahayd magaalada Herar, saldhigga koowaad ee ugu weyn wadanka Itoobiya ee xarunta military oo wax walba u dhameystiran yahay ayaa 10 sano la soo dhaafay waxa uu ahaa magaalada Herar. Balse waxaa la xaqiijiyay in Itoobiya saldhiggaasi ay soo rartay ciidamadii joogay iyo wax kasta oo yaalay, sidoo kalena ay soo gaarsiisay magaalada Goday kana soo baxeen oo ay soo gaadheen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabada kale ka dhanka Soomaaliya ee Itoobiya qaaday waxaa safiir buuxa Itoobiya ay u soo magacowday Soomaaliland iyadoo madaxweyne Biixi uu waraaqaha aqoonsiga maanta ka gudoomay. Qodobadaasi kuwa kale ayaynu ku dari doonaa haddii aan la idmo. Taariikhdu waa 29 August sanadda 2024, waana habeenimo Khamiis. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ugu horreyn baa ku bilowno dhegaystayaal, sida aynu ka wada dareegsannahay xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad u kacsan. Itoobiya xal ayay soo saartay war ay ku sheegayso in ciidamo ajnabiya gobolka la keenay iyadoo ula jeeday ciidamada Masar ee Soomaaliya nabad ilaalinta u iman haya oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kasoo degayeen qaybihii ugu horreeyay ee ciidamada waddanka Masar oo hubkooda iyo agabkooda wata. Itoobiya waxa ay sheegtay in aysan aqbalahaynin gacmahana ka laabanhaynin xaaladaha adag ee gobolka ka socon haya, ayna qaadayso tallaabo kasta ay u aragto in ay ku haboon tahay. Taasi oo macnaheedu uu yahay in ay qasab uga mid noqon hayso ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay ka shaqa bilaabi doona sannadda soo socota 2025. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay u taqaano bariga Itoobiya iyo xuduudka Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada militariga ee Itoobiya. Itoobiya waxay gebi ahaanba soo rartay saldhiggii ugu weynaa gebi ahaanba Itoobiya ama xeryihii militari saldhig ciidan iyo agab ciidan oo dhan uu u yaalay ahaana midka ugu weynee gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay lahaayeen oo ku yaalay magaalada Herar. Saldhiggaasi ayaa waxaa hoostag jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Itoobiya, laamaha amniga ee waxa loo yaqaano bariga Itoobiya ku kala sugnaa. Waxaa saldhiggaasi hoostaga weligoodna hoostagayay ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa deegaanka Soomaalida. Xataa waxaa la sheegi jiray in ay hoostagaan madaxweyneyaashii soo maray deegaanka Soomaalida oo intii ay dagaaladu ka socon hayeen deegaanka Soomaalida ee ururadii ONLF iyo Al-Ittixaad ay ka dhaqdhaqaaqayeen oo si rasmi ah hawshaasi looga waday magaalada Herar saldhigga ku yaalla, ayaa waxa ay si toos halkaasi uga shidaal qaadan jiray madaxweyneyaashii hore ugu dambeeyay Cabdi Maxamuud Cumar, oo asaga laba sheegi jiray inuu saaxiib dhow la ahaa aadna u wada shaqayn jireen nin Abraha Worle la oran jiray oo Tigre ahaa islamarkaasina ahaa ninka ugu sarreeyay saldhigga weyn ee Itoobiya ay ku lahayd magaalada Herar. Saldhiggaasi ciidamadii joogay iyo qalabkii yaalay gebi ahaanba ayaa lasoo dhaqaajiyey, waxaana lasoo gaarsiiyey sida laynoo xaqiijiyey magaalada Goday ayay markii hore soo gaadheen, kadibna xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo qalabkii ciidan ee ugu badnaa saldhigyo Itoobiya waayihii dambaba ay ka sameynaysay dhulkaasi in ay soo gaadheen oo halkaasi la dejiyey ayaa la inoo xaqiijiyey. Warkan oo ila kala duwan ka soo baxay si caalamiyana warbaahinta Reuters ee kuwa kale ay u daabaceen ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay si gaar ah xoogga u saarayso oo arrimaha xataa gudaheeda ka socon haya dhibaatooyinka dagaalada dowladda lala dagaalamayo iyo qoomiyadaha islayn haya si ayna xoogga u saaraynin ay xoogga u saarayso waddanka Soomaaliya waxa ka socon haya. Itoobiya ayaa waxay qabtaa in Soomaaliya iyadu ay waddankaasi iska leedahay, balse asalka markii ugu horreysay dadka Soomaalida ah oo xoolo dhaqata aha ay sistam dhul daaqsimeed iyo reemiyi oo guura oo markaasi guurahayay ay dhulkaasi ku imaadeen. Waxaa Itoobiya xataa ay sheegataa ilaa iyo dekedda Lamu oo markaasi waddanka Kenya ah iyo dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan ayaa si caadi ah ugu qoran oo taala xafiiska ra-iisul wasaaraha sida la xaqiijiyey. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay heshiis ay Itoobiya la gashay oo dekedda Lamu iyo sidii loo dhisi lahaa oo Itoobiya markaasi ay ku heshiiyeen iyo Kenya dowladdii hore
او هجامين هاي مدحوين او هورو كياتا ان لصميو لامي اسكو حدا اتوبيا ايا كينيا دكدا لامونا اي وحكالاسو دكتو اتوبيا بالسامركي ابي احمد ان اواغياد ياب قلا اي كسو يارين او كوشاگان هايو بداها جيسك افريكا قيبا بدنو كميدا ايا دولودا ان ودنك كينيا هشيس كاسي اي جبهان بكالاباتي ارتريان انت هشيسي دي اي جالينو انكالاباتي ايا وليبا اي او تاگان تهي ان صفك هرو عيدا مدهديو لن اي حدود کا صوابوح نافسي اينا اشا كو هايسو مركا دولودا ايتوبيا رغاغيو بدن او يابل ايا ودا دينا عكالا دولودا ايتوبيا ايا وحاي قادي تلابا كالا او اي كو جبين هايسو مدح بنااني دا دال کا صوماليا ايا ولوبا ميدا قود اي عالميقا ايتوبيا وحاي صفير امقا عوضي صومالي لان خيزو الوزارة ايتوبيا بي احمد ايا وحاو سميي تلابا عدق او قر اسكا تورنمال لغو شاگه كدي ماركي او سومال لان او سومال عابي سفير او غارة تاسي او سيه هورين هايسا حيسا دا سومال يا ايتوبيا قرالك صوبحي مدحتو يدا سومال لان ايا لغو شاگه ان مدحوينها سومال لان موسى بيحي عبدي وارغها قوان سيغة دانجيران نيمو كا قدومي سفير كا عصب اي كسعدا دالك ايتوبيا تاسي او اي سومال يا عاوا كنغطي ليابي فجاع قرال كاني ايا وحا لغول لفاقاي سورادا مدحوين موسى بيحي عبد ووراقها كقدوما هيا سرقال كان او صواب مقعابي ابي احمد او كود عوايي ان او اقوانسي سيو سومالي لان بلسلو اركو ان او كسا سبايو ان سومالي لان او حري او وشاقي مركي هشيستيس افقارت كايقالان كودي جنان وري ان اي ودال مدح بنانو اقوانسان هيان هدا لغوسا سبايو ان اي صفير بوحا لوصو مقعابي او ايتوبيا اي اسو مقعودي طلابادان ايانا مد كردان سوماليا ايو مدح بناني ديدا ايادو سومالي لان سيدا ان عالمي عالم كا قود لوغ اقونسي هين اتها قوال كميدا سوماليا انك سو ايوغو ايشيغان ني سوماليا اي كاقو ايان كان مقنيه هين صدان ايو صدح سانو هادانا ما اها ودان قار لو اقونسدي هادو ايادو سيدا سيا ودان ديبادا ان او طلابادا سيقادو وامد ان كدنا او wax loogu dhimahayo isla markaasina si rasmi ah loogu xadgudbahayo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya waxa kale oo la sheegayaa in arintani jawaab ay u tahay ciidamada wadanka Masar ee kasoo degayay magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay kuwaas oo Itoobiya ay sida fiinta uga qayliday dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maamulka hawada Soomaaliya ku wareejisay shirkad laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabta taasi oo aanahayn shirkadii dhawaan lacag qabashada lagu wareejiyay dhacdadan oo dhacday toddobaadkii hore shirkadaas oo leeyahay waa Nafbas shirkadaas markii lagu wareejiyay inay qabato lacagta kasoo xirota qabashada arintan ayaa waxa ay dhalisay xar weyn laakiin waxa hadda soo baxay heshiis kale oo dawladda Soomaaliya la gashay isla shirkad laga leeyahay isutaanka Imaaraadka Carabta taasi oo lagu heshiyay in ay ka shaqeyso arrimaha la xiriira lacag qabashada ama hawada Soomaaliya shirkadan waxaa la yiraahdaa Cloud Air Navigation Service LLCOBC ayaa loo soo gaabiyaa waxayna qaban doontaa maamulida hawada Soomaaliya iyo sidoo kale waxayna awood u leedahay hagida dhamaan howlaha hawada dalka is afgaradkan ay gaareen Soomaaliya iyo shirkadan Cloud Air oo nuqul ka mid ah helna ayaa muujinaya in lacag lagu kala qaatay sidoo kale isla markaana heshiiskan uu dhacay sidoo kale xiriir aan la sameeyney maamulka hawada Soomaaliya ama wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxay ku xaqiijiyeen in arintani ay dhab tahay isla markaana heshiiskan uu ahaa mid tartan loo galay isla markaana ay ku guuleysatay shirkadda hadda la sheegay in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyay sidoo kale waxa la leeyahay ama waxa arintan si aad ah durba hadalayn ay uga dhalisay gudaha waa siyaasada ama siyaasinta Soomaalida iyadoo dad dhowr ay ka hadleen sidoo kale waxa la filayaa in xilibanada golaha shacabka ay sabtida u yeeraan maamulka ama wasaaradda hawada Soomaaliya isla markaana ay arintan wax ka weydiyaan heshiiskan la galay sidoo kale marka la fiiriyo warqada ama nuqulada kamida wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda wa arintan dhinacyada ay qusaysa dhamaan waa ay xaqiijiyeen inay jirto xafiiska gariyaqaanka guudna waxa uu sheegay in arintan wixii kaga aadanaa ee macluumaad uu tafatiray isla markaana waxa uu golaha wasiirada Soomaaliya ugu baaqay inay ansixiyaan isla markaana tilaabadooda kaga aadanay ka qaataan
arintan ayaa laga cabsii qabaa inay dhaliso doodo kale oo xoog leh maadaama dhawaan markii lagu wareejiyay shirkadda Nafbas inay qaado lacagaha garoonka diyaaradaha aadan cadde arintan si aadan looga carooday. Dowladda Turkiga ayaa ka carootay is-afgaradkii lacag qaadidda ee Nafbas, waxaana tallaabadan cusub ay abuuri doontaa sida la leeyahay caqabado kale iyo khilaafaad hor leh, lamana oga waxa ay ku dhammaan doonto. Waagaag dhinaca kale, haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, magaalada Haradheere ee gobolka Mudug waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa shaqaaqo iyo sidoo kale isqabqabsi la xiriira xilka qaadisii lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi. Magaaladan waxaa galabta gudaha u galay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana dadku ay isweydiiyeen waxa ay yihiin gaadiidkaas. Haddaba waxaan wareysi la yeelanay mid ka mid a mas-uuliyiintii hogaaminaysay gaadiidkaasi iyo ciidamada gudaha u gala galabta Haradheere, waxaana lagu magacaabaa Cusmaan Sancad. Wareysigan ayaana la yeelanay. Galbiska iyo guddoomiyaha meesha lagu xayiray oo la sheegayo waxba kama jiraan, guddoomiyuhuna sooma uusan badhaafin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa jirtay gawaari ay lahaayeen bahdaani ee u socday la dagaalanka khawaarijta. Markay soo marayeen maxaanku yidhaahdaa wasir baa waxaa dhacday in wax yaroo qashashaaduhu iyo wax iska dhacaan. Marka ma aysan jirin wax dhibaato ah iyo wax ma garanaysaa guddoomiyaha cusub kor istaagay ee soo aaday ma garanaysaa halkaa amase ugu soo safray? Marka waxaasi waa war aan sal iyo raad lahayn. Maxaa kalifay in wasir lagu xayira ciidamadan haddayba yihiin ciidamo u socda difaaca hore Al-Shabaab? Walaale, waxaa jiray sideedaba markii waddanka howlgalla ka socdaan oo khawaarijta lagula dagaalamayo ayna ku soo aado khilaafaad ama ka dhashay guddoomiyaha xalka laga qaaday iyo midka cusub. Dabcan sida adigu aada sheegaydaba way jirtay waxyaaba qulqulatooyina, laakiin ma aysan ku salaysneen in guddoomiyuhu uu socday oo gawaaridaas ay waday. Kadib waxaa dhacday walaalaha degan wasil oo waxa weeye kabacdi soo gundiyey gawaaridii iyo maxaa la yidhaahdaa tiimkii la socday. Haddii annaka laftigeennu baabuur yar ma aysan ahayn, baabuurtu waddana way furan kareen, lamana hor istaagin kareen, laakiin waxaa jirtay dee xal walaaluhu ay ka dhex wadeen guddoomiyaha meesha xoogaa carqalada geliyey ee hore, oo runtii aan ku ammaanayo inuu ahaa nin in badan ka qayb qaatay la dagaalanka khawaarijta iyo dib u dhiska degmada Haradheere. Sidaa darteed marka waxaa dhacday inaan meeshii kasoo tagnay, magaaladii oo dhammuna ay naga hor timid nana soo dhoweeyeen. Sidaa darteed marka dadka unbaa iska boonboorinaya iyo kuwa siyuusiya ku raadinaya ma jirin. Guddoomiye casayl iyo tiimkiisu welina kama aysan soo bixin magaalada caasimada ee Dhuusamareeb. Wararka leh wararka sheegaya in guddoomiyaha ay galbinayeen gawaaridan shalay lagu celsho wasil, islamarkaana hadda dadaalo la sameeyey guddoomiyihii wasil ku sugnaa dib loogu celsho Dhuusamareeb, sidaa darteedna ciidamada la iska soo fasaxay, arrintaasi ma beeninaysaa? Waxaasi ma jira walaale, waxaasi ma jira. Waa ku jiri kuteen, waa been ay qolooyinka fiyuusyada raadiya oo ku raadinayeen. Casayr haddii uu soo socdo deegaankiisi iyo guddoomiyaha meesha ka ahaay, waxa weye dee cid ka xayiri kartaana ma jiraan. Saacad iska daaya daqiiqadana waxa weye ma dhicin karto in la xayiro. Adigaana ogaa doodid dadka iyo deegaanka iyo shacabka waxa weye reer Haradheere sida ay caleemo qoyan ugu soo dhoweeyaan ama looga jecel yahay. Marka warkaasi waa been. Ciidamadan haddeer socda ee difaaca Al-Shabaab u socda halkay jireen markii magaalada lagula dagaalamayay kooxda islamarkaana la xureynayay? Waa maadsanta walaale. Baabuurtan waa baabuur cusub oo siday uga soo degeen magaalada Hobyo lagu soo qalabeeyey gaalkacyo, islamarkaana toos loo soo gudbiyey oo Haradheere usoo gudbay. Difaaca ayayna ku biirayaan. Waa gartay. Dhinaca kale, xaaladda magaaladu bal waa sidee maadaama aada caawa ku sugan tahay? Waqtiyadii lasoo dhaaftay ama lasoo dhaafay xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa socotay, bal xaaladda caawa waa sidee? Walaale, magaaladani waa degan tahay, sideedana dhaqan waxay leedahay degmadani reer Haradheere, dhaqan la yidhaahdo. Waa degmo nabadeed, waa degmo xabaax. Inta badan dhaqanka degan meeshaan iyo dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintoodu waa isku xiran yihiin.
وأوكتاي مركي مدالانا أولي ما ضي ملحوينها الصومالية ملحوينها الطلحورية ويمت إن على ما قيوم كسر دويين إن أوجي رين خير حرب نيرة غير هذا الأيا كم ممنوع نيشان مركا مجرد ويدكن تاي سوسا ولا طوبة بل سيدان لو حلي سيدان أجن هالقدومية هل كلاجع هذا وادي إذا أرين تاسي بل سيدان لو حلي أرين تاسي ورم كايسا وما سنت هاي بشير دوميه صحوائي ومكي حرام نادي عصايا وكهنة وحقر صنمهن لكن وانين اللي يرى وانا اللي عقل عليه سياسة دانا وحو كليه فيش صوه كليه هاي مركا عادنا وقبلي هاي أساقنا إن شاء الله وحكسوا دوين دونا سيدا الرجين إنو وكا واقرتي مسؤول رير قلمدوغا سيقا سردو سمرير داد كيدا وقوم وحقرات سانات كميتا هاي محاد سلاد هاي محيطة هاي باهيدة كانتي إن قدومية حرار ديري هادا حلك لغا غادي وانوغنا هاي انو اها dadkii u dubdhaxadka u ahaa halganka magaalada loogu xurayay al shabaab in xilligan xilka laga qaado maxaa ku soo beegay islaada waxaa santa bashir waxa ku soo beegay meediyaha erayo oo ka yiri doomiyuhu oo waxa weeye daaqad siyaasadu waxay leedahay bay inta umba kostareeday wax kale ma jiraan